dhammaan saaxiibadii aad baa idin salaamay. Waxaan iyadaa rabaa inaan intuso waxa weeye runtii aad muhiima shalay saa u jeedaanba websitekayga qaybta waxa weeye xayeysiiska waxaan ka sameeyey maalinta waxaan ka sameeyaa 29 euro baan ka sameeyaa saakan aad already waaga hadduu noo beri isla markiina $9 €9 baa already hayaa. Xayeysiimaha idin sheegay waa kuwaana websitekayga xayeysiimahaas oo kale weeye. Koorsiga aan sameeyey basically waa sidee lacagtaas loo samayn karaa. Marka haddaan ku soono halkan dhabaa $30 ba iskale inaan waxa weeye aan bishii ka sameyno €30 iskale €30 maalin walba haddii aad ka sameysay €30 ku dhufo waa €900 weeye. €900 haddaan dollar ugu dalo waa $1000 weeye bilba inaan ka sameeyo. Aniga bishii u dambeysay waxaan soo geliyey 3 arad kale 25 timid oo soo geliyey, kanna waxaa soo geliyey 6 bisha, kanna waxaa soo geliyey 6 bisha. kan ku-xigay saa ujeedaan buu agoos wey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibyaal aad baa idin salaamay. Bishii hore waxaan video ka sameeyey qaababka lacagaha looga sameeyo waxa weeye Google Ads, gaarna waxa weeye blogging-ka. Intaad website sameysatid maqaalo iyo article waxa weeye aad kusoo qortid journal waxa weeye aad lacag ka sameysid saa kusoo aragteen qaybta hore waxa weeye video-ga. Saa ujeedaan waxa weeye website-kay waa kanaa. Waxaa ku sameeyaa waxa weeye blogging article baan ku qora, sidoo kale waxa aan kaga muuqdo xayeysiis page kasta oo aad gashaan. Waxaa ii saamaxdaa marka xayeysiiskaas inuu websaitekii waxa weeye lacag badan mar walba oo ii sameeyo anoo hurdo, anoo magaalada joogo, iyo anoo waxa weeye meel walba waxa weeye joogo aanan ka shaqeynin. Marka video-ga aan ka sameeyey bishii hore dhalinyaro badan baa waxay iga socodsay waxa weeye inaan ka sameeyo koorso dhammaystiran oo waxa weeye ku saabsan blogging-ka waxa weeye iyo Google Ads iyo qaabka waxa dhalinyarada ay uga faa'iideysan karaan. Dabcan Somali business-kaas oo saaxiibyaal uu ka shaqeeyaa oo websaitada Soomaaliya ee xayeysiiska loo soo deyn karaa waa sida YouTube-ka kale xayeysiiska Soomaalida dhalinyarada jooga Soomaaliya ay uga shaqeysta. Marka dad badan baa waxay jecel yihiin in source in ka fiican ay ka sameeyaan. Haddii saa ujeedaama maanta kaliya ana waxaan ka sameeyey waxa weeye 29 euro oo u dhigmata waxa weeye lacag ka badan $30 bay ka badan tahay. $30 waxaa ku dhuftaa 30 beri waa dareemi kartaa waxa weeye almost waxa weeye waxay ku noqonaysaa lacag $1000 ee ku dhow €900 waa $1000 haddii aan bedelno dollar. Marka adiga aniga waxaa laga yaabaa inaan waxa weeye source income-kan inaan hadda bisha u dambeysay waxaan soo geliyey 2 article kaliya waxa weeye maqaalkayga ama blogkayga. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa haddii online business weyn uu ku noqdo ama inaad si full time aad uga shaqeysid inaad waxa weeye 10 post ama 20 post aad bil walba soo gelin kartid. Kunkii hadda anigu aan ka sameeyeyna 2000 ilaa 3000 dollar aad gaarsiin kartid waxa blogging-ka. Marka blogging-ka waa xirfad koorsa ka sameeyey diyaarsan full tutorial ah. Qaabka waxa weeye sign up loo sameeyo blogging-ka, qaabka xayeysiiska lagu soo daayo website-ka, coding-ka dhan ku jiro matrix-ka, iyo sidoo kale qaabka loo gato domain iyo hosting-ka waxaas oo dhan ku jira linkiga hoose waxa weeye course-ka aan ka sameeyey weeye. Dhalinyaro badan baa already oo Instagram-kayga waa kusoo sheegay shalay, already dhalinyaro badan baa school-kayga kusoo biiray. Maantana saaxiibyaal, qofka bini'aadamka wuxuu isku hubeeyey waxa ugu fiican waa aqoonta iyo cilmiga inuu isku hubeeyo. Marka experience aan lahaa 6 bilood u dambeysay aan blogging sameynayay, website-kayga aan xayeysiiska u soo daayay, lacagaha uu maanta ii sameeyo anaga waxa weeye meel waxa weeye joogo baa rabaa in adigana kula shargareeyo kuusoo koobo. Runtii waxa weeye wax kasta oo aad uga baahan tahay website-ka inaad lacag ka sameysid ama xayeysiisa koorsigaas baan kusoo koobay. Insha allah waxa weeye waa nagu soo bixi karaa linkiga, raac lacagta halkaas baad ka arkaysaa. Payment method-ka waxaa u bixin karaa Mastercard, Visa Card, Paypal, any payment method website-kayga waa kaga iibsan kartaa. Dhalinyarada aan inta haysana waxay ku diri karaan EVC Plus sahal iyo status sidoo kale. Instagram-kayga igala soo xiriir ama email isoo diri haddii aad diyaar tahay. Number baa kuusoo diriyaa Soomaali ah, nambarkaas lacagta qaab sahal ah ama saad ah ama EVC Plus whatever uu noqdo baa kusoo dirisa. Iskuulkana waa kaa diiwaangelinaya haddii ilaahay. Waxaa rabaa muddo 3 bilood inaad soo saaro dhalinyaro waxa weeye websaitadooda mataqaanaa xayeysiis ku soo deysan lacagna ka sameeyo baa rabaa inaan waxa weeye aan qaato. Marka mar walba adiga waa nagu soo biiri kartaa bishaan bisha dambe xilba koorsiga saaxiib waa qaadan kartaa inaad waxa weeye aad ka weyshimahan wax kasta oo xirfad ah oo waxa weeye oo ku saabsan waxa weeye sida website-kan lacag uga samayn lahayd way ku jirtaa waliba qayb muhiima. Haddii aad xitaa aad YouTube lahayn, Facebook page lahayn, Instagram leh, isla dad badan kugu xirnayn, still waa ka faa'iideysan kartaa waxa weeye blogging-ka lacagna waa ka samayn kartaa. Waxaa xoogga saarayna qaabka Google-ka aad mar walba uga soo muuqaleen saa ogtiima Google-ka waa search engine-ka ninka ugu weyn artikalada maqaalada laga raadiyay weeye. Google marka inuu artikalkaaga soo bandhigo ama website-kaaga page u horeeyo soo geliyo, qof marka ciwaan u geliyo kuma xira inaad YouTube leedahay ama inaad taacaan meel caan ka tahay ama dad badan iyo ku xira. Waxa ku xiran tahay content-ga aad soo gelisid iyo tags-ka iyo search engine optimization waxaa la jira ama CEO
كورسيكا ايضا سحب وي كوجيرتا وا كو بران دونتان قابكا waxaa weey بيش كور اسو جلي متقانا سي هلكا متقانا اد سي اد جوجل كا اوغي هيشي ترافيك سورس بدل ابسيت كا سو بوقت ان اخرستو هلكاس نا لعاق اد كسميس لان انت كلا ولا شر جلي تيليجرام كا كو كوجير يا كو كوجير waxaa weey ان انستغرام كا waxaa weey ان شاء الله dhalinyarada youtube ka ayana waxa la jeenaya in waxa weey ان dadkii diyaara oo raba in online business bilaabaan ina waxa weeye ee ku soo biiri kara waxaas dhig kara waa qaybta ugu fudud oo labis laga bilaabo kara blogging-ka maadaama waxa weeye uu lacag badan oo u baahan in aad bloodid inuu waxa weeye een af Soomaali aad article aad ku qoran kartid English waxa taqaanid ba aad ku hadal kartid inuu hustle side fiican yahay oo qofka waxa weeye een uu soo shaqo badan uu soo gelinayn hadii ma taqaana marka hore gacan la qabto marka waxaan diyaar ahay inaan mar walba een ku coach gareeyo commentary gareeyo ilaa inta website-kaaga waxa weeye een waxa weeye aad waxa weeye ku kacayo koorsadan qofkii waa lifetime access weeye qofkii hal mar gataa mar dambe lacag runtii lagama qaadayo anoo dadka Soomaali joogay inay ku adag tahay marka waxaan ka dhignay inuu qofku hal mar lacagta bixiyo dadna waxa weeye lifetime access uu helo website-ka mar buu soo boon karo koorsada mar buu daawan karo wixii caawinaada mar walba aad waxa isu diid kartaa email waxa weeye ama Instagram ka ayadan waa idinka la soo xiri kartaa yes marka waxaan noo bilaabnaa iskuulka isku arana aad nagu soo biirtaan si waxa weeye halkaas waxa weeye toos waxa weeye aan ugu gudbi kala qayb dambe ee waxa koorsada